agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada gaalkacyo oo raisi gaarsiiye somali cable ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee guud ee isla magaalada gaalkacyo. Wariyeena sayid cali tatiko ayaa warbixinta warkaynoo diyaariyey. agaasimaha cisbitaalka guud ee gobolka mudug doctor maxamed xuseen aadan oo la hadlay tv ga somali cable ayaa waxa uu ka hadlay xanuunka jadeecada oo muddooyinkii dambe aad u soo ritay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka mudug, gaar ahaan degmada gaalkacyo. guud ahaan gobolku maalmahankan waxaa noo socda si joogto ah xanuunka la yidhaahdo jadeecada ayaa gobolkao dhan si fiican uga socda. maanta waan kula hadlay isbitaalka dad ku dhow 50 qof oo ay 6 yihiin muxuu ahaa dad waaweyn ayaa qaybaha jiifa muxuu ahaa isbitaalka oo xanuunka jadeecada ah. dhinaca kale takhaatiirtu horumar fiican bay sameeyeen oo dadaal bay wadaan. annagu hadda support waxaan ka helaa hay-adda MSF oo qaybaha caruurta, dadaal aad iyo aad u fiican baa jira. maalinta u yartahay 200 ilaa 300 ilmood ayaa isbitaalka ka hela, ama ahaado iyagoo ah bukaan socod, ama ha ahaato iyagoo ah muxuu ahaa dad ilmo jiifa ama kuwa nafaqo la siinayo. marka guud ahaan dhinaca kale xanuunada kroniga ah ayaa gobolkeena isbitaalka culays ku haya. waxaa maalmahakan aada u batay oo dadka raba aan la wadaago bulshada, xanuunada kansar baa soo saaideeya, waxaa iyaguna kor u soo batay xanuunada muxuu ahaa sokorowga iyo dhiigkarka. bukaano badan baa jira oo isbitaalka aan keer ka hela oo daweynta muxuu ahaa bukaan socda eegtada iyo qalinimada muxuu ahaa doorashada electiveka ah oo si joogta isbitaalkan u sameeyo. waxaan kaloo iyadana ka jawaabnaa emergencieska muxuu ahaa qalinimada ama ahaadeen traumayaasha shilalka baabuurta ama kuwa colaada u keenaan. marka isbitaalku saas ayuu u dadaalaa. isbitaalka anagu ogteen waa isbitaal dowli ah oo public ah oo hoosimaada wasaaradda caafimaadka ee Puntland. adeegyadiisu waa adeegyo muxuu ahaa public level ah, saas ayuu ku shaqeeyaa. marka khayrkaas ayaa noo socda. waad ogtihiin hawadii hadda waa isbedeshay, waqtigeedii waxaa bilaaban doona roobabka insha allah. dadka waxaan ka sii muxuuaha wacyigelinaynaa haddii la yidhaahdo inay loo diyaar garoobo climate-ku markuu isbedelo, hawada ay kulaato oo cimilada heemilituga baato, ilmo yowga yaryar iyo dadka da-da ah kulaylka noocaas uma adkaysan karaan. waxaa ku imaanaya xanuunada muxuu ahaa sheeqanada keena sida nimoniyada, ama waxaa ku dhici karaya xanuunada muxuu ahaa shuanbiyooyada. roob markay da-aan ciidda waxaa waynaan fajignoonaa, waynaan caboodooda hoose, waynay dareenasyadii wixii hadday wax jiraan magaaladu ay lahayd la sii hagaajiyo. meelaha biyuhu fadhiisanayaan waynaa biyo fur, meelaha biyuhu aadan in loo sameeyo weeye. annaga wasaaradda yada caafimaadka xilalkana saaran waxa weye wacyigelinta inaan dadka miidiyaala kala xiro waxyaalaha dhibaatada keenaya. sayid cali cabdi, sayid cali tatiko, somali cable tv, gaalkacyo.